xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee cuud ayaa maanta ka hadlay arinta inay maayarada magaalooyinka gebele iyo berbera ay iska soo sharaxayaan mar kale xisbiga mucaaridka ee cuud. Xogayuhu waxa uu sheegay inaanay ka aqbali doonin xisbigoodu inay mar labaad iska soo sharaxaan xisbiga, iyagoo markii hore ku tuntay xeerarka xisbigu lahaayeen. Waa siduu xogayuhu hadalka u dhigay: lixdii bishii labaad 2017 in ay xildhibaanadii golaha deegaanka uga soo baxay xisbiga wicid ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xisbigii ay in xisbigii ay ku fadhiyeen codkiisa islamarkaana galeen xisbiga kulmiye sifo sharci daraa, iyadoo aanay xukuumadina wax ka qaban, iyadoo aanay maxkamadina wax ka qaban, oo aan dacwadahoodii geynay. Waana sababta kaydka loo sameeyey golayaasha deegaanka inta soo baxda mooyaane intii codadka ugu xigtay, waa sababta loo sameeyey ee ay kaydka u haayeen bahay. Sababta nagu kaliftay maanta inaanu hadalla waa taa: nimankaasi waxa ay baxeen waqtigii ay xisbiga ugu dareed bay baxeen, waxa ay baxeen waqtigii doorashada madaxweynaha lagu jiray bay baxeen, iyadoo dhibaatada intaa leeg ay damceen inay xisbiga gaadhsiiyeen, kuna fakirayeen inay ku tuntaan xisbiga. Xisbigu se uu yahay xisbi weyn oo ah xisbiga maanta xisbiga koowaad ee ugu daadaweyn leh axsaabta, ayaa waxaa dhacday iyagoo inay isboodsiinayaan iyo inay si kale u fikirayaan baan garan waayo. Waxaan ku arkay websaydada in ay haddana damceen inay dib u soo noqdaan. Xisbigan wicid waa xisbi da'weyn, fikirkiisu weyn yahay, fishin dheerna leh. Looma muuqato sifo ay noogu soo noqdaan, looma muuqato sifo ay dib isugu soo sharaxaan. Waxaan xusuusinayaa shicibweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland baan xusuusinayaa. Waxaan leeyahay, miyaan dad hanli aanay ku jirin gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland markay kuwaasi nagu soo noqonayaan? Uma qalmo xisbigu inay mar labaad ku soo noqdaan kuwaas. Xogayaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inaanay ka aqbali doonin iyagoo labada maayar ee Gabeelle iyo Berbera, waa sida maayar Maxamed Amiin iyo maayar Cabdishakuur Cudine oo markii hore ka codeeyay doorashadii madaxtooyada Soomaaliland inay mar kale iska soo sharxaan xisbigooda. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: waxaana igu kalifay websaydada waxaanu ku aranay gobolka Saaxil xildhibaanadii sida xun ula dhaqmay xisbiga oo damcay mar labaad inay ku soo noqdaan. Taasina maaha mid macquula. Qalbiga saafiga, qalbiga saxan, niyadda wanaagsan, horumarka dimuqraadiyadda, intaba waxa ay damiir xumo ku noqonaysaa oo ay dilaysaa xisbigii ay damceen inay ku tuntaan. Iyaga laftooduna damiir xumo ay ku tahay. Kii aad shalay disay ee aad islahayd ku tumo inaad mar labaad tiraahdo, haddana waan iska soo sharaxayaa, maaha meherad ay leeyihiin, maaha meel ay ku soo noqnoqon karaan. Maa xisbiguna shuruuc buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, hab lagu soo galo iyo hab lagaga baxuu leeyahay. Yaan ha nagu kalifina in aanu waxyaabo intaa ka badan inaano hadalkiinuna yaanu noqonin mid dareenka noocaasa mar dambe loola yimaada. Asalaamu calaykum. Marka intaa xogayaha golaha dhexe uu sheegay, waxaan ku sii dari lahaa anigu maayirada sida Gabeelle iyo Berbera doonaya inay dub isaga soo sharaxaan xisbiga. Xisbigu maaha maalintaad u baahan tahay meel uun adanahaagaad ku fushato. Xisbigu xeer buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Halkay doorashadii madaxtooyadana dee halkay ka taagnaayeen waan ogeyn. In cudi maalintii la dacweeyey wuxuu yidhi anigu xisbiga marnaba ma kuma noqonaaye. Waxaan arkay xisbi kulmiye la yidhaahdo aad iyo aad dimuqraadiyadiisa aan aad u jeclaaday, maantana idan kuwii Gabeelle iyo kuwii Berbera ee ka codeeyey ee la dagaalamay xisbiga sida tii madaxtooyada oo kale, dee inay maantana yidhaahdaan sidaan websaydada ku aragnay inay yidhaahaan dub baanu isaga sharaxayna, waa xisbiga dee uma taallo. Xeer buu leeyahay, waana xisbiga ugu da'da weyn leh, waana xisbiga maanta xisbiyada jira ugu da'da weyn. Xeer iyo nidaamna wuu leeyahay, golo shirgudoon buu leeyahay, golo fulineed buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay. Maaha markaad adigu dan leedahay inaad tibaado. Berbera iyo Gabeellena waa meelaha ugu dadka ugu hanka badan leh ee ugu fiicaniba ay ka yimaadaan. Marka waxaanu leenahay war Berbera iyo Gabeelleba way leedahay dad idin bedela oo idinkaga fiican magaalo ahaan iyo dhaqan ahaanba idinkaga wanaagsan. Anaguna waxaan idin aragnaa inaad ka qayb gasheen
مسوق ماسقي حس بيجي أتك صوب بحدين إيه حق أتكل هيدين أض نعذين أول يبقى عي يا فلقات أض كدرتين وقت جيم بدعتوه هذا. علي عبد الشام عرق مع التلفزيون كبدعس هرجيزة.